ahaan intiina muuqaalkaygu soo gaarayo iyo maqalkaygaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku fadhinaa waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, odayaala wada garanaysaan oo ah xubnaha iyo gudoonka ururka Mustanbeel ee abwaalmada Soomaaliland. Qaar kalena way naga maqayeen, waa ma xanuun ku maqan ama hawlo ku maqan. Hadda dhinacayga waxaa fadhiya Cabdiqays oo wada garanaysaan, ninkaa ku xiga waa Maxamed Aadan Dacar, waa gudoomiyaha. Waxa ku sii xiga Cumar Ruuraaye Saxiid Keen oo isna xubinka ururka. Waxa ku sii xiga Muuse Cali Faruur oo isna xubinka. Cabdiraxmaan nagama maqna xildhibaankeennu, isna wuu loo joogaa. Waxaanu ka mid yahay odayaasha guddiga ah ee halkan aan fadhino ee xarunta dhaqanka ee Soomaaliland ee Hargeysa ayuu ka mid yahay. Aan ku horreeyo intaan Mustanbeed u gelin xaruntani, xaruntani waa hoy ay ku soo hirtaan guud ahaan bahda dhaqanku ee Soomaaliland iyo guud ahaan geeska Afrika inta af Soomaaliya ku hadashaba. Waa meesha ay ku soo hirtaan, waxaa lagu qabtaa xusas iyo shirar isdaba joog ah iyo wixii loo baahday dhaqanka la xiriiro. Odayaashan haddaan ahay anigu waxaan ka ahay afhayeenkan ka ahay oo aan idiin sheegay taariikhdooda, iyagay ka timid taladan oo ragga halkan fadhiya iyo qaar kale oo hadda maqan oo qaar boorami naga jiraan, laba oday cadda muxuu ahay oo nagama foga Bashiir iyo saaxiibkiin iyo Maxamed Dheere, labaduba nagama fogeyd waa naga mid way joogaan. Berbere waxaan nagaga maqansanaa Shaamac Saleebaan, waa Hargeysa isna xanuunsan iyo ilaa caafimaad siiya Xasan Ganay. Qaar bay inta kale joogaaba waa naga mid ragii dumarba. Markaa halkan waa hoyga ay isugu yimaadaan, tala ku goostaan wixii buka iyo wixii xanuunsan iyo wixii ay u baahan yihiin halkan ay ku wada ogaadaan. Ilaah baa wax deeqooda gacanta bini'aadamka mooda gaal karto dadka oo dhan leh. Ilaah baa ku filan, laakiin meesha iskaga warhayaan wey. Wax badan loo tala iyo tusaale ahna ay ummadooda dadkooda dhalinyaradooda uga jeediyaan, iyagana lagaga warqabo loo ogaado inay caafimaad qabaan iyo inay nool yihiin. Waxaan leenahay meeshan meel laga maarmo ma ahayn, waa iftiin inoo wada baxay kulligeen. Ilaahay hanoo si kordhiyo, hanoo si kabciye. Annagu markii aanu tashanaynayna ee bisiinay ururkana, geedkan isugu wada kalnu ahaa waliba intaan kan loo soo guurin kii hore ee ku yaalay halka duuxa agtiisa ayuu ahaa, oo markaa kira ay ugu jirtay ururku. Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan inay tahay meeshaena aynu leenahay. Jaamacaddu maanta hayana de waa wax maddu ay leedahay, barina cadi baa qaban kara, mid ducaala qaban kara, mid kale naga mida qaban kara. Waxaan leenahay waa meel u baahan inaynu wada soo jeesano kobcinteeda iyo kordhinteeda. Dhalinyarada kii halabuura, kii heesaaya, kii muxuu ahaa jecel inuu wax barto, kii wax akhrisanaya laibrari ku taallo, kii doonaya inuu wax fariin gudbiyo, intu waa meesha isugu yimaadaan oo wanaag iyo sama leh. Waxaan wanaag ahayn, waan fiicnayna kukumaalmaan arag ilaahayna lagumadsu. Waxaanu leenahay insha allah bismillah halkanba sii kobcbuha sii korto odayaashana, iyagaa dee nin walba hadalkiisa ku dari doona. Haddii waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha ururka waa Maxamed Aadan Dacar, waan leeyahay balshir kelmadiisa. Waxaan dee hadal murtidiisii iyo ujeedadii iyo mid kastaba dee nin afhayeenoo wariye ahoo aqaasimo ahoo maxaan ahay dhaqanyahana ayaa iga horreeyey oo wixiiba wuu sii dhameeyeyba dee wixii oo dhanba wuu dhacagtu mariyey marka. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa un ilaan nimka aan hadalka ugu baxay hoosba hadal leh, horta maanta waxay sukaayo keenay odayaasha iyadan annagu waxaanu isugu nimaadnaa danta guud. Marka ururka Mustanbeed aad maqasho, danaysti laguma jiro, nin wax gooniya doonayaana naguma jiro, nin madaxnimo rabaa naguma jiro, nin lacag gooniya doonayo oo siiya kuma jiro. Waa wada raqayo tiim baan nahay oo dabadeetana beri horaanu aasaasnay oo waxaanu u aasaasnay danta dalka iyo dadka iyo diinta. Berigahooda diinta xoogumaan qoonida markaan dhegaystay cajiradu waliba ku jirtaa. Waxaa leeyahay kelimad xaq ah oo aada sheegi karto markaad sheeg weydo aakhiro waa lagu qabsanaya. Marka inaad tiraahdo war ka daaya meel maanu lahayn, markaanu xagga ku jireen meel kira oo iyagu ku jiraan baanu tegi jiray, iyagana soo dhaweeyey ururka halkaasaan ku sameyn
kuraas iyaga noo dhiga bob gaari ba iga mare marka dambe iyagaa sidaas noo odayaashii dhaqanka inaanu nahay inaan ixtiraamayey halkana imika iyadoo aanu joogno jaamac muuse jaamac oo odaygii dhaqanka ah ixtiraamkaasaanu ku qabnaa oo uun ixtiraamayaa inaanu aabayaashii iyo odayaashii nahay fadhigu nooga kacaya kuraasu noo dhiga toloonu isugu nimaadno halkana berga kiray hayde tan maanta waa meel dhaqanku leeyahay waa inu leenahay marka annaga waxaanu leenahay wixii wanaagsan ee dhaqanku ku soo kordhana waanu ku hambalyeynayna wax alla wixii dhaqanka ku xunee meel kale ka imanaya ama innaga inaga dhex dhalanayana waanu joognaaye waxaanu leenahay maya horteeda lagama sheegi karo dhaqan xun nalolnamana iman karo kumanaanaan arag marka waxaanu leenahay tan iyo qaar kale oo badan oo magaalooyinka kale laga sameeyaba waanu dhiiri gelinaynaa in haddii midankiisa leeyahay aynu saasayno maxamed aadan tacaal buu mahadsan yahay runtii waanu dhameeyey hadalkii laa taariikhdii aasaaska dhaqanka dhaqankuna waa iskuulaan go-ayno waxa weyaan dee madarsad socota waxaan haddana u dhiibayaa oo ereygiisa ka odhanaya halkan abbaankeennii aqoon-yahankeennii odaygeennii waa cabdiqays iyo kelmadiisa arrin wanaagsan arrintaasi waxaana sameeyey meeshan dee jaamac odayaashiina waa kuwan ninkana waa fayeenkayagii ninkana waa guddoomiyahayagii anuguna guddoomiye ku-xigeen baan ahay dhammaantii kolle wixii loo baahan yahayna dowlad baa joogto maanta arrinteen waxa weeyaan dol ahaan markaan eegaano shicibka iyo dowladdii ummaddaba marka waxaan leeyahay allahayna gargaaro dhaqankuna ha guulaysto ummadda iyo dalkuna ha guulaysto iyo dowladdu kaasi wuxuu ahaa cumar ruuraye cumar xasan ruuraye ilaahay ka abaalmariye waa ka xagga diin jaray inaga wacdiyey culimmada iyadana waa leenahay wadaadkayaga waxaan haddana u dhiibayaa xildhibaankeenna cabdiraxmaan yuusuf oo isna eregiisa ku dari doono waxaynu joognaa maanta xaruntii dhaqankaynu joognaa waxaynu la joognaa mustanbeedkii raggii maanta somalilan yacnii ugu da-da waaweynaa ee dhaqanka ku soo jiray ee lagu sharfo xaruntan oo aan maanta meel kale ay istaagaan ba aan lahayn baad moodaaba hargeysanu joognaa oo hoygii dhaqanka ah meel dhaqan oo furan oo maanta dadkii isugu yimaadaan ma jirto waa halkan qura weeye horena waxaanu nidhi war caasimada ay malyuun iyo dheeraad ku nool yihiin xarumo dhaqan bay u baahan tahay waxay u baahan tahay dayactirka dadkeedii mataqaanaa dhaqanka waxay u baahan tahay mataqaanaa yani dadkii soo shaqeeyey waa aragnimadoodii in la sidaa hadda la sheegaya muuse cali faruur xikmaddaa ku duuban in laga duubaa loo baahan yahay hooy bay maanta xarunta dhaqanka u tahay maanta waa yeelkii somalilan iyo soomaaliya oo dhan ay ixtiraamto maanta oo raggii maalinka maanta naftooda usoo huray fanka iyo suugaanta usoo furay oo maanta ay gabood u tahay xarunta dhaqanku ay gabood u tahay oo abaalkoodii intaa qura maanta aan ahayn inay intaa iyo inka badan beheraan ay ahayd oo ay ahayd aqoonto inay dhallinyarada ku faafiyaan oo ahayd inay magaalada meelo badan ku faafiyaan oo ay ahayd in la koolkooliyo gacmaha lagu qaado maanta meesha qura ay joogaan ee maanta hoy u ah ee mustanbeed ka dhigatay waa xarunta dhaqanka marka xarunta waxa weeye aada iyo aada baan mataqaana iyo maamulkeeda iyo madaxdeedabaa ugu hambalyeynayaa inay mataqaanaa intaa garteen inay dhaqankoodii ilaalintoodii faraha ku hayaan inay diyaar u yihiin mataqaanaa in odayaashatano ay fursad dhallinyaradii odayaashii isku xidho waxay xaruntu intii ay jirtay muujisay inay tahay meesha qura ee laga abaabulo dhaqanka soomaalida dhaqanka soomaali laga abaabulo dhallinyaro cusub oo halabuuri ay ka soo dhex baxdo buwaaqoris laga bilaabo yacnii dhab ahaantii waxqabad qayr caadiya odayaashuna ay maanta taaqirayaan maantana ay ku faraxsan yihiin xaqiiqdii inay meel gabooda joogaan waxa weeye sharaf weyn bay u tahay dadka xarunta iyo dadkii aasaasayba marka waxa weeye hawsheenoo taallaa waa hawl aada iyo aada u ballaadhan weeye inaynu isku xidhno dhallinyarada iyo dadka waayeelkaa weeye in dhaqankii dowladdu maanta inay dowladdu maanta somalilan iyo dowladda hoose oo maanta dowlad hoose cusuba oo maanta u taagan inay hargeysa ka dhigto meel mataqaana qiimo leh
inay ku darsato ajendaheeda maanta dhaqankii khatar buu daaqayaa sababta ay tahay technology iyo media baa ma taqaan waxa ka soo galiyaan marka hadii aynaan maanta ku faraadeegin oo mustanbeedkana aynaan maanta ku faraadeegin oo aynaan ma taqaan dad wax garanaya aanay xurmo dhaqan sameeynin waxayna Facebook waa bay qaadanay gabiyeenaba Facebook baa bay qaadanaya marka xaruntu waxay u taagan tahay maanta saano arko anigu intii ay jirto dhawaan la soo shaqeynayay qayb baan ka ahaa waad baan ugu faaneynaa waxqabadka ay qabatay aad baan ugu dhiirigelinaynaa waxqabadka aad baan ugu mahadnaqaynaa mustanbeedka odayaasha ah ee sharafta leh ee ixtiraamka leh inay mataqaana maanta hoos joogaan xaruntii dhaqanka inay maanta mataqaana yihiin dadka wax la weydiinayo in wixii italana laga qabto xikmadooda iyo aqoontoodana aad iyo aad baan mataqaana diyaar loogu yahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan fadhinaana waa xaruntii dhaqanka ee dalkeenna jamhuuriyadda soomaaliland ee hargeysa waxaan jeclaan lahaa kelmadda ugu dambeysa intay inaan xidhin barnaamijkan inaan jaamac iyo gruubka kale iyago heeganka waa in noga sii fuuday meesha had iyo jeer fadhiya aan kula dardaarmo ah tolerance dulqaad dulqaad u yeesha xulguftayda kasoo gaadaysa dhismaha meesha ummadin maaha ummad aan wacyi ahayn wax ogeyn laakiin waxaa jira dad badan oo wax xumasashiila oo qaladka u sheegay shalayday maanta marka la arko subaxii marka iskuulka alko in ardaydu ku socoto tiradooda iyo si ay u socdaan waan jiray lacooda waxaan xusuustaa odayaashii bilaabay waxbarashada dhibaatadii ka gaadhay iyo dadku dhibtay ku hayeen oo ahayd in iskuullada la diiday oo lala tegmin oo balaay ka dhacday oo loo qaatay inay dhaqanka iyo diinta iyo waxba ka soo horjeedo maantana qof waliba wuxuu doonayaa ilmihiisa in iskuul geeyo meelay kale fadhiistaan bay lahayn waayo fahamkeeda kordhay hawsha aynu haynaa waa hawl wanaagsan dadkuna wuu fahmi doonaa waxoogaa xinifta yar haloo dulqaato jaamaca u adkaysta guusha waa la gaalayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.